بسم الله الرحمن الرحيم دمان شعب وينات جمهوريه الصومالي لان ملكستي جوغان غديه دبدبا والسلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن مانتا اذن لو داغيا وربحين تفطرم او دارن حيركا مدحوينا مريكنكو جو بايدن ودوان صحيحي انسحيي او مدبا اد لو هذا الحي هذين غطوا برشوين تي هذين غطوا السوشيال ميديا ده بقى سوين لو هذا الحي وحن مركو جوه الرئيس صحيا وان برشيد اللو داقيا إن حير كاسي أنا أحين حير كيلو أجا إيه سومالي لان بارتنرشيب أكت لبحي حير كاس سومالي لان بارتنرشيب أكت لشراكو بيه سومالي لان ميلا بدن واح بدن ودني إنو قد شرطو أي كم موغتي سيدة كوب انتا قناعسيقا سيدة حرير كالدبلماسية ديت سيدة حكومة دبينو شاكتي إن أي حفيز مرايكن كفريان هلكن واحا صور دني ماشا وي كبحين حير كاس لشراكو بيه سومالي لان وو سقيري أما وو لنت inkastaanu xeerkaasi ina aqoonsan haddana siyaabo fara badan wuxuu ixtiraamayay ayaka tashiga shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxbannaanideen hadaan tusaale yar sadarro ku jiray xeerkaas ka soo qaato hore ee meesha ka baxay wuxuu Soomaaliland ku macneeyay oo yiri sidan xeerkani Soomaaliland waxa uu uga jeedaa ama uu u aqoonsan yahay dhulkii madaxbannaanidooda 26kii Juun 6kii ka qaatay boqortooyada midowday kana horeeyay aasaaskii dawladdii Soomaaliyeed qodobka labaad ee uu ku micneeyay wuxuu yiri dal madaxbannaanida ku dhawaaqay madaxbannaanidiisa ahna sovereign ka walla wada garanaya oo soo jiray ila 1990kii balse aan wali caalamku aqoonsan xeerkaas wuxuu ahaa mid Soomaaliland u khaas ah oo u gaar ah hadaba waxa isweydiin leh waa maxay bedelkiisu xeerkaas waxa bedelay xeerkan iminka la ansixiyay oo ah National Defense Authorization Act ama xeerka difaac qaran fasaxaya difaac qaran kooda Mareykan ayuu u fasaxaya oo authorization siinaya xeerkaasi waa xeer la fajab ku ah ayaka tashiga iyo madax banaanida iyo gobanimada shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa xeer hankeena iyo himiladeena inuu wiiqo mooye wax faa'iido ah oo inooga muuqata aanay jirin wuxuu xeerkaasi ka kooban yahay isaga oo xambaarsan dhammaan danaha Mareykan ee amniga ama difaaca 4408 page ama book innaga in yar oo markaa qoraalka ama textka la soo qaato laga soo qaato xaashad kaliya ama page kaliya oo A4 ah ayuu xeerkaasi inoogu jira ama Soomaaliland khuseeya wuxuu isku keen jacburiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboladeeda iyo innaga iyo isku jacburiyey waa xeer chacha quraan gurbadani oo ka muuqdo marka la eego inta innaga ina khusaysa waxaanu soo bandhigaynaa oo shacab weynaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo warbaahinta la wadaagaynaa xeerkaas isagoo originalkiisi la ansixiyay ah iyo turjubaadiisa af Soomaaliga si qof kasta oo muwaadani indhihiisa ugu arko
مدنانت حرم الدردة إيو ميقام كحير كاسي إينا ديگاي وحي سومالي دو كوم ماهما هدا لحوالي بشيلال كيس ديكتو إيا لغو غورعا لباتن كي ديسمبر بايا حيد مركي أي سركالت سن بشن أي نكوچيرو مركي سركالت كاترسن إيدا مادا مرايكن كا أولي بدلتش سرسي دتا سخيهي غاس والله يرادو جامي شولي انتي بربرب بوقتي اي كدبنا سوقرتي وحان بوقدي بربرة او كميدا دلك الصوماليا سيوان اكسن بينو كبير داو سولويني وحا كوچرتي سوغان تيهد راوي لهاي هون حريستي الله هايو قرعانا مرتي قرحون سعطو كوبان نمكو صوتو تكوكو تيلي قنبات هذا ما حيركا إيان ودادا عيا أو آن أقود بيا سيدان شيغي حيركا وحالا إلا هذا National Defense Authorization Act ومركا لسو كوبا NDAA نغونيسا أف صومالي نكون نغونيسا حيركا الدفاع قرن فصحي يعني هي مرايكنكا يو دفاع إيسي يدني هيسي او فصح قدب ككواد وحو قيحيا قدي ده حير كا كمسول كا او اه قدي ده ارهمها ديبدا اي سنت كا اما قولها الصري اي قدي ده ارهمها ديبدا اي قولها وكيلا ده مرايكن كا وحو حير كا سي فريا حق هيا ارهمها ديبدا اي هيا ده دولي كا اي سمفالكا اي لو يقانو USAID إنه يقود داعي خصيصو واربحين كسيان معلوماتك حدي سومالي لان عاوما لسيو نوع عاوما درسيتاي هذا هو حدي قيمة هيدا العقيد وقدر كلابات قيبة الدولة دمريكان اي عاوما رابحين ايسا حيادها فلين ايا هدي عاوي مداس لمريي أرنتاسي وامهيم دولة فيدرال كي صوماليا ساميغا أي صومالي لان كي هيليسو أما اللوقون دي إيه ساميغا أي كيهشي وحاي حكومة دا وقتي قيدي دعي إيه موسبيحي هقاميا ينوغو أرنيسي وحبادن أنه صوماليا وحوا نلوما صوماليو وحكالة حيركو مسؤولين تهيدا حكالة دوان فرايا إنا يوربحين تودا كو صو دران سفر هذا دلكينا لغوية ما دو معلوماتنا سفر هذا كبحيان هدي آن سفر لتقينا أي شيغان سببتا سيدو كالوحو حيركو ليا هدي تببرها لسيو عيدا مدا أمانكا إما ملقوبة ليدادا Federal Member States Somalia hoosi maada iyo Somaliland in gudiyada iyo golayaasha warbixin la soo siiyo laga soo siiyo goobaha tababarada lagu fuliyay hamaamulka tababaradaas iyo wixii faa'iido ah ee dawladda Mareykanka ugu jirta tababarada reportada ama warbixinahaas أنا أحين أما أنا نقوم قار كلاسيفايدا أما السيرة لكن سي صدر رو سيرة يلي فاقية سيرة لرائعين كارو وحو حيركو حق هيا الرماها دي بدا إيا حق هيا قاشان ديقى فريا إنا يسميين دراسد ودراسد واربحيناها مركا لغتاقو واجب كون نقوم إسا هيات كسلو أو مرايكنا oo dal kale wax ka qabta wa daraasad lagu faaqidayo inay jirto fursad wada shaqeyneed oo lagu hormarin karo United States national security interest in the Horn of Africa iyo Gulf of Aden iyo agloyqaano Pacific region hawayaan danta amniga ee qaranka Mareykanka ee geeska Afrika gacanka cadmeed iyo أجل أو يقانو إندو باسيفيك دراسة دانا لغو فاقده يو إن دانا ها أمنيقا إيام مرايكن
lagala shaqayn karo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland. Sidaasuu xeerku yidhi. Waxa kale oo xeerku farayaa mas-uuliyiinta in ay soo shirabaan kana soo taliyaan qaybaha amniga ee maamul goboleedada federal state federal member states ee Soomaaliya iyo Soomaaliland sida loo tayeyn karo warbixintaas oo loo soo gudbiyo golaha wakiilada Mareykanka. Arrimaha dibadda oo la tashanaya buu leeyahay xeerku xoghaya gaashaandhigga iyo madaxda qaybaha kale ee dowladda federaalka ah ee ay khusayso inay soo gudbiyaan natiijada daraasadaas oo ah mid classified ama sira sida uu waajibayo qodobka labaad ee xeerku. Waxay ku soo gunaanadayaan xeerkaas gebigiisuba waa intaas xeerka xukuumaddani ay guusha ku sheeganayso ay la hamiyadig leedahay. Waxay ku soo gebagabaynayaan xeerka qaybtayna khusaysa waxalaale waxa xeerkan ku jira sida warbixinta ku waajiba firqadda A ama ah ama kuurgalka iyo daraasadda ku qeexan firqadda 17-aad B ama ba looma qaadan karo mana aha dowladda Mareykan oo madax bannaani u aqoonsatay maamul goboleedada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Xeerku gebigiisuba waa intaa. Xeerku waa keliya dowladda Mareykan oo fasaxday ama loo fasaxayo inay feasibility study ama daraasad warbixina iyo warbixino ku waajibay ay ka soo sameeyaan halkan. Waxaanu shacab weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u cadeynaynaa inaanu jirin wax heshiisa oo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday iyo dowladda Mareykan dhex maray ama ay galeen. Mana jirto wax la taaban karo oo qarankeenna xeerka NDAA ugu jira. Xeerku waa intaa aan sheegay bas. Waa sheekadii caruurta lagu maaweelin jiray marka la seexinayo ee ahayd gubadkan gubi doono geedaha ka soo bixi doona biciidka daaqi doona ee aan gani doono iyo wax la mida. Waa wax daraasad iyo arrin aan iminka taagnayn. Waa xukuumad runtii markii muddo xileedkeedii dhammaaday ee ay waxay libin ku sheegto weyday muhmul iyo waxaan jirin isugu mashxaradaysa meel aanay guuli oolin guul ku sheeganaysa aqoonta bulsho weynta Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii meel kaga dhacaysa. Waa xukuumad bayskii berbera si raqiisa intay sacabka ku qaaday la cararaysa oo la baryaysa oo aan bulumbul ku oodnayn. Horaa loo yidhi berberi wax gool lagu qaado ka weyn. Bayska berbera marka la eego bogcaddu ku yaallo ee Ilaahay inugu manaystay iyo strategic importance-ka waa inuu wax weyn inoo gooyaa. Waa inuu national protection ama difaac qaran dhaqaale baahida saboolnimada dalkan ka jirta wax weyn ka daboosha ummadda iyo danyarta saamaysa waa inuu inoo yeeshaa. Waa inuu inoo gooyaa oo ay inoo goysaa berbera. Waa in xukuumad aqoonteeda leh oo aan ku qancaynin bog Soomaali weyn iyo maamul goboleed lagu jacburay ay miiska fadhidaa. Xukuumad aqoonteeda leh oo aan waxa ku qancaynin waa inay joogtaa. Xukuumad aan ku naxsanayn kuna qanacsanayn Mareykan baa isu ka yara taagay ama ila hadlay oo garanaysa kuna gorgortamaysa qiimaha ay berberi leedahay shacabka ay matashana wax u qalma u soo goyn karta. Hadal iyo murti
arrinku waa sida aanu sheegnay oo laxan laga jari maayo. Fasirada aanu bixinay ama turjubaada qoraalka ah ee aanu bogagayaga soo dhignay hadday beenaynayso xukuumaddu oo ay beenaynayso oo sida aanu wax u sheegayno ay beenaynayso haana burhaanakum xukuumaddu TV allaale TV-gay doonto ha isugu keen keento. Shacab weynaha arrimaha waxba kama jiraanka ah dhagahooda lagu qarciyey ha isu kaayay dhegaystaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa xisbiga Wadani, Maraykan iyo cid kasta oo ay ka dhex aragto danta shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo danta qarankan wax way la qabsanaysaa, laakiin waxay la qabsanaysaa wax u qalma shacabweynaha dalkan iska leh sawaxan iyo mashxarad beena ku madaluufin mayso ee run bay ku dhaqaysaa. Haddaanu kalsoonidiinna elo wax u cuntama shacabka iyaanu usoo goynaynaa insha allah bismillaahi kariim wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.